dawladda say la lugayaysteed taageera dadkeenu say isku difaaca lahayeen falankeenkan qabanno waxa weydiiyay dhageyso ciisiga gadabursiga immigration ee maxay yihiin maya waxa la doonayaa in la isku daro awdal meesha gobolka laga dhigo sida muuse biixiyo iyo tolki ee oramada u yeedha laga hortago waxa jira xitaa inaad xasuusatiin mooy sirdoon sacuudi arabiya ahaan jiray oo iminka baxsado kanada ku nool sirdoonkaas wuxuu sheegay inuu etoobiya soo dhow soomaaliya oo dhan la siin doono iyo jabuuti dubay imaaraadku $2 billion bay abiye shalay siiyeen xasan sheekhna 500 milyan bay siiyeen haye faransiisku milyaar ay dhaanba $2 billion waa projectiga lagu imanaya saylac iyo way gaajoonayaan saylac iyo lugay iyo iyo maxay ahayd lugay maaragtay barbara bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal waaniga maxamed cawaale waxaan rabaa codkan waxaan usoo duubay ciisahan usoo duubay meeshay doonaan ha joogaan khaasiyan weliba kuwa saylac lugaya state ku nool uu ilaahay xaggaa dejiyey ay nimanka oromada ee maanta dowladnimada sheeganaya doonaya u dowladeeyaan ay axmaarkii iyo tigreegii iyo beneshaguurkii dadkii kaleba diideen ayna annaga nooma dowladeynaysiin ee raba maanta damac in ay qaataan saylac iyo lugahay iyo barbara dhulkan walaalayaal inagu in ilaahay la dejiyey ciisow ilaahay baa ummadda meesha ay degayn ba ilaahay baa dejiya laakiin kuwa laciifka qori baa lagaga qaataa iyo farsamo iminka haddana shirqooli ninii maleegayo yaan inii sheegayaa isula gaarsiiya xalay inaa maanta rag ba ila soo hadlaya oo nini weliba wii caddeeyey ninkaabaa naga soo horjeesan oo na fashilina naga qabta oo la hadla sheekadaas waxay tahay walaalayaal weliba waxaa laga yeeray shir baa ka dhacaya Brixel safaaraddii Soomaaliya isugu yeeraysay gadabursigii ciisihii maxay markaa su-aalaha weydiiyaanu dadka bini-aadanka qofka bini-aadanku caqliga qofka kula hadlayo meeshuu joogo yaa saad u fahantid su-aal macquula la weydiiyaa waxaa weydiiyay dhageyso ciisi iyo gadabursiga immigration ee maxay yihiin maya waxa la doonayaa in la isku daro awdal meesha gobolka laga dhigo sida muuse biixiyo iyo tolki ee oramada u yeedha lagaga hortago tee arrin qaladaad wadiin baa khayr ta ugu horeysa meeshani saylac lugaha state baa laydhaa awdal waa magaalada saylac magaceegii labaad weeye ciise inani qaldin waliba ciisaha reer jabuuti majoritiga iyo kuwa galbeedka dhulka waxba kama yaqaaniin ismaba howlaanba inay bartaan dhulkooga telma uu dhulkoogu amba maadaama dhulkoogu ballaaran yahay guban waa la odhanayay laakiin guban magaca wuxuu ahaa deegaan ah laakiin ninkii saylac lugaha state mahad la odhan jiray mahad abiib waagii keenay waa waagu daahirayaale intii uu magacii awdal soo qaaday gobolkii lagu hayo oo saddex goor ku laba laamaysa Baki gobolkii gadabursiga degaan intuu ku daray awdal u bixiyey ciisow inagu siyaasad ahaaneen niga maroojinay wixii waa kuwa maanta ku shaqo taga awdal state awdal sabeelaha la roora awdaltuna waa magaca labaad ee saylac saylac weligeed waxa la odhan jiray saylac iyo awdal weliba dadka lokaalka ee ciisaha degan ee reer Buraar leh Yaruun leh reer Maxamuud leh furada reer Maxamuuda walaaldoonka dega galaanka ee deegaanka idile saylac oo dhanba ku halaareysan markay xoolaha keenayaan awdal baan arhi geeyay maanta xoolo geeyay odhan jireen saylac magaalo cosmopolitan bay ahayd waxay ku noqoteen dekedda daraaddeed berigaana maraakiib waaweyn adduunyada ma jirin dooniyadaha baa lagu kala beecmishareynay sidaabay dadka kale ajaanibka saylac ugu yaqaanay magac dheer magac ugu noqotay dhib yar ay ku dhawaaqaan marka daahir rayaale isagu tolki buu doonayay dekad inuu siiyo waxaan oo dhan soo socdu fahansanaa uu arkayay dowladuhu waxaanay
بلان كان وا بلان جرا وحا جرا بحتا ان حسوستين موي سردون سعودي عربي هانجري او ايميكا بحثدو كندا كنول سردون كان سوو شيغا انو ايتوبيا سو دو سوماليا او دلاسين دون يا جيبوتي ساكا بلان كسي فشليبا لكن دتكو وي لو دويين بركا لمنكي عيسى لو تغي ولي با ودياريرو مارتاي بلجيكا كنول ولي بريكسيل يا غاركيو طالبان افتر سنه كندا اون هدات سبيسيد وا ديباتو فكردا سعود المره اللي بهدا لو اوردي انا ودياشا waxaan leeyahay adeer ayaa waan ixtiraameyna xishmad baan anigu waliba shaqsiyan in Ilaahay wad ogtiin dadka dhalinyarta kuu hore dishayeen oo dayacdeen fikrad qalada sad loo rooreysay dadna ma dhageysanaysiin maanta fikradana loo rooreysiin ee nigale iyo shir baan ay keenanay waan heshiisiinayna waxayna sheekadan u soconin horta gadabuusi quluudu iskuma duubnaba ragani ni imanaya in nigale ee musabbixii baan ka soo horjeesayna sukuun tulkiinu iyaga la shaqeysanay wasiiradoodu ninna isma caasinin xidibaanadoodu ninna isma caasinin taaday qad isku qadiyadiin waa been inigaan in waalaya raga waxay ku heshiyeen mid iyo meel ka cuntayno nimba meeshu goor gaar maarta lugta la galo marka beelka jacal iyo xayda jacal iyo ma jirto ma soconayso adigu ciiso waa caasisay wasiirku qura kulahayd amba jibuuta soo dirto amba isagu shakhsiyadiisa soo sabay is not important mihimadu waxay tahay fikrada aan diidnay ba taraada ciiso anaga xamashina noo soo wad iyagu meesha casilana rag iyagu wali dawladdi la shaqeysanay sidoo loo heshiinaysay inuu waa ay ku adlay heshiinaysay markaa iyey matalaan iyagu waxay ka doonayaan inaan magacayna u la jeesay markaa safaaradahan Soomaalida inay yareysa iyo wasiirki arrimaha gudaha fiqi haday ka dacatahay wardalka Soomaaliya ay ka dacatay inay difaacaan dalka Soomaaliya wixii u yaalaha fuliyaan safiirka Ethiopia Haair iyo Hassan Sheikh aka saara dalka Ethiopia xilaqaadka ka goosto ciidanka Ethiopia dhex joogana ha saaro haduu safiirku bixi waayeen waa noo garaara waa khalas xog baad kaga saaraysa sidii lagu sameeyay ba safiirkii maaratay Faransiiska Niger ka bax baad leedahay haduu diido xog baad kaga saaraysa diyaaradii inuu ka joojiyo inu doonto wuxuu ku difaaca dadkiisa markaana dadka sayl aluga yeesteeda dacada u ah inay dalku dhukooga difaacaan inay wax isku difaacaan u keeno that's all inay qabtaan laakiin ciisiga gudbursi isku keenayna anagu halkaan waxa naga dhaxay waxa naga ma dhaxeen rag bakii bay degaan dawladda Soomaaliya haday ka dacatahay ama haday la socdaan nimanka reer koonfurta waxa dhukooga kama yaqaaniin ba ma kala ogo siyaasi baan haybu kulay dhukiisa ma kala yaqaan siyaasigu marka siyaasi dalkaaga afar qaybood ba loo kala shaq qaybood ba loo kala gooya waqooyi koonfur iyo galbeed iyo bari iyo bartamaha dadka ku nool waa inaad barataa dhuku sidu u kala imisa wabi ba mara ma bad ba marta iyaa ku nool iyaa xagga magaalooyinka iyaa keena caanaha iyaa keena reeraha maaratay safarka u yimaada waa ayu dhukan iyaga kala degan si uu kala degan yahay taariikhdeeda marka aad siyaasi noqonaysaa dalkaagii waa dadka la garanayn qabiilad lagu soo doorto waxa ka garanay nimankan hawiye nimankan daarood majority gu waxa ka yaqaan xagga kubada nimankan way ka tocsada way yaqaan nimanka ku dheldheelan nimankan gadaboorsi inay garanayn ba garanay awdalo anaga la hanjinay saylaco anaga la hanjinay lagu hayo bay kaydo aadee li waxa baarad awdal li waxa ay ku oranayaan wararta dhukiina barta ka dadka kala bar afka una kala furine horta kala baro dadka shaqadu ka kuma laba degan ba afar detector oo si odayadii ciise inii qaar baan saa kala odayadii ciise hadlay waa kay inii sheegay iniga in waxni barayna anaga ma anagu waan garanayna waa kay iniga ragal waa ina la yaal marka filinkan ina Umar iyo ay jilayaan ragga idil awle Brexit jooga mucaarad baan hayla odayadan mucaaradnimadu waxa ay tahay sheekada Ismaaciil Umar baa wada wala wal wal karbaashay wala ga faa'iideystay wala ga lacagaystay Muuse Bixiye Tolki waxa uuna waa doqor oo amaantu jecel yahay amaana shan Muuse Bixiye anigu argoosto labadiinu heshiyo labadiina isku hindarayaayo marka gadaboorsiga madaxweynaha noqonaya odaygu inii soo siduu doonaya awdal wadu madaxweynaha dhaqameed garanaysiin odaygii axmed samata loo tootoog ah isa damaskas waa dam ana indilaaru waan la kulmay waan wareystay aqli badan malakaas
هدو عقلي بدل لي هاي عيسو ما قرانا يعني بي بي سي دو كشاقين جري سيديت ندي جيبوتي ويدو اسماعيل عمر بالوك يلو اسكالر شيف يسيوري واحد دونا يا اينا ماستر ديجري يجي بي اش دي يقاتو جيبوتي كبحس ما دركتين ما نقول يسيو ردلك جيبوتي ريق اسكالر شو بيسيس ومرايك وحكو لعبانتو وحكو فاني مرك عيسو عقلي ياشا وضيادة لترتينا بريكسيل جوغا هذا ريال وقت واحد يوتر أو ذا نمادا أتلين يسين أو بارت تلسين يسين بارت نليرتا فكرة الجبو ذي إيه قلون تاي إيه وحبة أن كفايلي كيرين صد السنة أدول سيدا حاجة أدول جوكتين هذا رليار كجوك سيدا ويقرر ليار ما ننت الدبوا إني مقعابيا نين نليرا واحد جرا يسوي حقر قرار دحر أرضا ور هذا رفهم لنا ذا رو واحد نواها بسنة مر والبما إني نجس فاني نجف أيدي سري horti gudu bursiga dheesineysin waa waayo soo ku wala shaqaysanaya waa ku wali wasiirada ama waa wasiiradii waxa dhibaanadii waa barasabiyadii laga dhigay dawladdi wasiiradii kale u shaqeeyaan ka shaqaysaan aduun aad ka soo baxday wixii oo dhan deeyaguna inay ka baxaan suma horta meel qor horta isugu yimaada ciise waxa inagu naqaanaa kiinay inigu dhaw waxa kaba qortiin إيه كدير به دي ديالات سبينا يصير ها سفارة دي سومالا لنا وجا يرى يو سفارة كده نو يرى إيشي أو جيبوسيو هشيا ليرو وكافق يبغى شو كهنو بل واحد توش يقدر يصير دعوة ورفق يدو دور سومالا إنه دافع واحد هنا سبينا وين فهد ياسين بحي تعالى سهل ورتركي قاد ديار النية مصر بعد ديار النية إريتريا ديار النية هنا دفاع دلوك هنا دفاع ما تعتبرت يدد هيسن وبين دبي إماراتكو لو بليون او دولار بابي شليسيين حسن شيخنا شن بقول مليون بيسيين هاي لابد مليارنا فرانسيسكو مليار يعني 2 بليون يو اس دولار كان وا بروجكت قال هو يمر يا سيلع يو وي كاتشونا يا سيلع يا لوغاي يو يا محي هاد لوغاي بارتي بربره وي كاتشونا يا نيمان كاني وحا ما هيان مشاره وما هي ايتوبي عيدك ايتوبي imika wuxuu bilaabay sidoo magistii waagi wadankiisa cun qabatay ka lagu sameeyay baakarabka noqday uu yiri shacabka baadha abiye kuma dhawaaqin inuu ayidankiisa imika shacabka baadha leeyda tuulooyinka yimaadeen imika xamaarka karbaciisi iyo cadeeyti aan dhufu maxay ku sameeyeen shacabka aqaladay baadhanay shacabkii baadhanayeen dumarkooga dahabkooga gurinay iibsanayeen because mishaar ma qaataan إني كنا شابين إنكوا سوين ماشين مشاروا ما هي 2 بليون دولار كنا وحضونا يينو بيها يو كاس كي يش دالك يعني تدو دو ونسي أنت إيمان يا ماشى لقوا هيو عديك على مركع محور أنا دوك بعد دارك باب حالي بقلنا يك قلنا الميجا دون يدي ديميد مركع ولا ريال فين كان إني نيا خرني أدو دجال ما إنا دي متني كوي من يخدوك قادني لكن عيسى أنا قانديه استفاع يعني oroma muxuu yahay qoriyuhu qaadan ma dagaalama oroma carray oroma gaajoonaya waa psychological waxa lagu dilay maskax waxa la doonayaa in cabsi lagu galiyo qolada dad cabsi ku gashay khaas waxa ku dhamaatay intuuba cadawgaagu ku iman ba haddii cabsootid waa laga adkaaday dawladda sayla lagu haystay taageera na taageera dadkeena ku xidnaano dadkeena si isku difaaca lahayeen falankeenan qaban salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ولا لا يا فيديو جايز كوتر تبيه